in ka badan 100 qof oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan wada tashi oo ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo furmay 1 bishaan ayaa qaadanaya muddo 3 maalmood ah, waxana kulamo xariir ah oo suurtagelinaya muwaadin kasta inay si waafaqsan aragtidooda waxyaabaha muhiimka u ah wax ka beddelka looga baahan yahay dastuurka ay aragtidooda ku soo gudbiyaan. Wasiirka dastuurka Saalax Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka wadatashiga, gaar ahaan mowduucyada ku saabsan maqaamka Muqdisho, hanaanka qaybsiga khayraadka, qaabka doorashada iyo awood qaybsiga. Anagu markaan taagan duulayna wasaarad ahaan, waxay nala ahaatay inaanu olole bilowno anagoo kaashanayna guddiyadana, olole wacyigelin oo dadweynaha bilowno, dadkeenu dee dalku dhanku ku dhaqan yahay, dabadana wuu ku dhaqan yahay. Marka waxaanu rabnaa aalado iyo taba kala duwan inaanu wacyigelinta u sameyno, wixii teknolojiyad iyo internet iyo haysta aaladahan inay halkaan ka helaan, wixii ilaacad laga gaari karana ilaacadaha laga gaaro, wixii telefishin laga gaari karana telefishin laga gaaro. Ololaha wacyigelinta dadka wuxuu kaalin ka geysanayaa hanaanka dib u eegista dastuurka iyo waxyaabaha askaas ku ah hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya. Ismaaciil Yaasin Maxamed, agaasimaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran, ayaa u xaqiijiyay dadka kulan ka qayb galay in ay guddigan u diyaar yahay qabashada doorashada ee sanadka soo socda, waxa uuna sheegay in ay yaqaanaan halka iyo isdiiwaangelinta cod bixiyaasha. Maanta waxaa la yaqaanaa dalka duruufaha amniga la macaamilina iyadoo la qadarinayo meel kasta oo qof Soomaaliya tago oo laga diiwaangelin karo. Magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada kulli waa la soo calaamadiyey. Sharcigaas hadduu soo baxo, qalabkii lagu diiwaangelin lahaa dadka in la keeno, meelihii la furo, operational la noqdo wixii la sameeyo. Sahra Cali Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda dastuurka ayaa ammaantay kulanka wadatashiga ka qayb galeen dhallinyaro aad u fara badan, iyadoona sheegtay in dhallinyaradu ay yihiin hogaamiyaasha berrito. Laftirkooda inay fahan ka yeeshaan, marka ay fahamsan yihiin ilaa waa la isweydiin haddii kalente. Dhallinyarada waa mustaqbalkii berrito, inay iyaga macluumaad helaan, ay wax ka ogaadaan waa ku khasban yihiin. Ayagana waxaa tala lagu siiyey inay buugaas dastuurka ma aragtay inay faham fiican ka qaataan, akhristaan, bartaan, ilaa waa noloshoodii ayo. Sahro Xuseen Ciise oo wakiil ka ah ururada qaranka ee ardayda Soomaaliyeed ayaa sheegtay in muhiim tahay in shacabka laga talageliyo dib u eegista dastuurka, ayna talooyin ku biiriyeen. Waxaa la yiri doorasho waxaa dhacaysa qof iyo cod ah, ayadoo ah hadda ognahay uu adkaaday nidaamka arrinta muhiimka ay halkan u joogno waxay ahayd dastuurka Soomaaliya soo u noqdo mid si dhaba uga turjuma rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay qabaan in aan dabcan tali iyo tusaale ku yeelano barnaamijkaas. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya in barnaamijkaasi ay dabcan u fududeyso oo bulshadu ay soo jiido, talooyinkooda ay ka qorto, dabcan ay xeeriso, qaybna laga dhigo dastuurka ummaddu ay wada yeelanayso. Bilaha soo socda, wasaaradda dastuurka oo gacan ka helaysa qaramada midoobay howlgalkeeda Soomaaliya waxay qaban doontaa wadatashi kuwo kale oo ka dhici doona dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.